afartii bishii maars ee sanadkan hay'adda Al-Rahma Foundation ayaa kulan degdeg ah isugu yeertay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, taasi oo ku saabsanayd qaylo-dhaan ka imaatay dadka ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya xilli ay la daala dhacayaan dadkaasi biyo la'aan baahsan. Hay'adda Al-Rahma Foundation ayaa si mutadawacnimo ah qaylo-dhaan ka dhan ah abaarta gobolka Gedo ugu dirtay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu halakeysay. Dhawaaqa gargaar raadinta Gedo waxaa 22-kii bishii Maarso sanadkan 2021 ka soo jawaabay hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo lacag dhan $50,000 ugu deeqday samata bixinta dadka Gedo, iyadoona lacagtaasi loo wakiishay hay'adda waxbarashada iyo horumarinta ee Al-Rahma. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Muqdisho ayaa lacagtaasi loogu wareejiyey hay'adda Al-Rahma, waxaana ka hadlay munaasabadan lagu wareejinayay lacagta Cabdullaahi Nuur Cismaan oo ah gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad Hormuud Salaam Foundation ay ku gudoonsiin doonto $50,000 waan ugu talagalnay inaan ku biirino gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, anagoo lacagtaas ku wareejin doona mu'asasada ama hay-adda Al-Rahma Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa gobolka Gedo, ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Intaba muddooyinkii soo dhaafayna ka waday biyodaamin iyo gurmad kale iyo gargaar la gaarsiinayay dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameysay abaarta ka dhacday gobolka Gedo. Wixii intaasi ka dambeeyey, mu'asasada Al-Rahma ayaa dib u bilowday biyo dhaamin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo, waxaana ka mahadceliyey howlgalkaasi samata bixinta ah qaar ka mid ah dadkii biyo dhaaminta loo sameeyey. Biyahaas ay soo dhiibtay Hormuud Salaam oo ay soo marisay Al-Rahma wayna soo gaareen, Ilaahay baa mahadle, wayna soo gaareen biyahaas, Ilaahay baa mahadle. Inta soo dhiibtay Hormuud, inta soo dhiibtay waa mahadsan tahay, kheyr Allah siiya. Hormuud Salaam Foundation, biyihii ina soo gaareen way noo imaadeen, waa cabnay. Inta noo soo dhiibtay iyo inta arrinta wadayba kheyr Allah ka siiya. Waxaan u mahadcelinaynaa Al-Rahma oo maantana soo gaartay iyo Hormuud Foundation, aad baan ugu mahadcelinaynaa sida ay noo soo gaarsiiyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda hay'addaas mu'asasada Al-Rahma oo deeqdaas la soo gaarsiisay ay bixisay Hormuud Foundation. Deeqdu waxa weeye marka 6 fuusto oo shidaal ah iyo bam ceelka biyaha ka keena oo ban ah, labaas ina soo gaarsiiyeen. Al-Rahma oo na soo gaarsiisay sida hadda maamulaha ceelka uu sheegay, nasabeeya tuulo barwaaqo 12 fuusto oo shidaal ah iyo olyadoodii, shidaalkaasi olyadaas oo ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Fuustooyinka ka muuqdo waa shidaal ay soo bixiyeen Hormuud Salaam Foundation oo ay ku soo hagaajiyeen mu'asasatu Al-Rahma Al-Khayriya, waxayna ugu talagaleen ceel riig oo ku yaallo degmada Warguduudo oo uu nabadoon Cali Saalax uu wakiil ka yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas sadaqada la baxay inuu ka aqbalo sadaqadooda. Oo Hormuud Salaam Foundation ay ku wareejisay walaalaha mu'asasada Al-Rahma, mu'asasadan ay ku soo wareejiyeen maaragtay nabadoonadii iyo maaragtay wakiiladii mu'asasada. Shidaal wareejintan aad baan u soo dhaweynaynaa oo ugu mahadcelinaynaa mu'asasatu Al-Rahma oo maanta halkan maaragtay wakiiladeedii ay isugu kaana yeereen, qaasatan anigu ii yeereen, iyagoo igu wareejinaya shidaal 10 fuusto ah. Shidaalkaasi dhaqaalihiisa waxaa bixiyey Hormuud Salaam Foundation. Waa sawirkan dhabarkana ka muuqda ayuu ku xusan yahay. Ku dhawaad bil kadib, hay'adda Al-Rahma ayaa xisaab celin ka sameysay lacagtii ay u wakiilatay Hormuud Salaam Foundation oo ahayd $50,000. Gudoomiyaha fulinta Al-Rahma Maxamed Aadan Waadi ayaa xisaab celintan ka sheegay
إن لعقتن أي كبحدي بيادا من توس أح أو دادك اللو سميي او قديد دا شدال إيا علاد بحنتا البيوديع اللي ديسنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد هل كان وحان ربنا إنان كحساب علينو لعقتي داغضة أهيد بيادا من تلوغو تلقالي أو أي صدقاي ستاي أو ugu deeqday gobolka Gedo biyo dhaamintiisa hay'adda la yiraahdo Hormuud Salaam Foundation oo ay soo marsiisay muassada Ar-Rahma oo ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarinta ee samafalka. Lacagtaasi waxay ahayd $100,000 oo akoonka Ar-Rahma lagu shubay. Lacagtaasi laba qaybood ayaan u isticmaalnay. Qayb waxay ahayd waxaan ugu iibinay tuulooyinka ceelasha ka qodan ayaan shidaal ugu iibinay matoorada bambooyinka biyaha soo saara iyo ooliya iyo waxyaabo la mid ah. Qaybna waxaan ku dhaaminay biyahan toos ugu dhaaminay. Marka lacag $13,910 waxaan ugu iibinay fuustooyin shidaal iyo ooliyo tuulooyin kala duwan iyo raashin baa ku jira aan badnayn. Aan sheego se u kala baxday $13,910 waa shidaal meeka reebay 6 fuusto $110 iyo bamka biyaha soo saara oo aan u iibinay bam kayd ah. Bamkaas ayaan u iibinay $1,250 ayaa bamka ugu iibinay. Sidoo kale war guduuday oo ceelkeeda shidaal 10 fuusto ayaan u iibinay oo ah $2,000 iyo $450 oo shaqaalaha ka shaqeynaya ah iyo sidoo kale bamka biyaha soo saara oo aan ugu iibinay $2,250. Labadaas ceelba waxaan ka dhignay free hal bil dadka inay ka cabaan iyo xoolaha iyo dhammaan maadaama shidaalkaas intaa la eg oo bil ku filan aan siinay. Sidoo kale tuulo barwaaqo waxaan siinay 12 fuusto ooliyo baan isugu darnay $3,000 ah. $3,000 laba ceel baa ku taala tuulo barwaaqo, ceelna 8 fuustaan siinay, ceelna waxaan siinay 4 fuusto ayaan siinay. Saasay markii $3,000 ku noqotay iyo ooliyada oo lagu daray. Meesha la yiraahdo tuulada la yiraahdo Bohol Garas waxaan siinay $2,600 raashin ayay ku iibsadeen. Raashinkaas ayadana waxa weeyaan oo isugu jira noocyo kala duwan. Lacagtaas marka waxay isku noqonaysaa $13,910. Biyo dhaamintu waxaan ku dhaaminay 44 booyadood ayaan ku dhaaminay lacag dhan $36,900. Dhamase 5 booyadood, luuq 7 booyadood, garbahaaray 17 booyadood, ceelwaaq 45 booyadood, qooney meesha la yiraahdo 24 booyadood, balad xaawo 29 booyadood, Giriley 17 booyadood. Lacagtaasna waa $36,900 oo biyaha lagu dhaamiyay. Waa dhammaan waa tuulooyin iyo degmooyinka gobolka Gedo baadiyaha ayaa laga dhaamiyay. Marka lacagta $10,000 ah ay soo sadaqaysatay hay'adda Hormuud Salaam Foundation saasaan u qaybinay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale hoos imaada hay'addooda samafalka Hormuud Salaam Foundation qayb weyn ayay ka qaadatay biyo dhaamintii gobolka Gedo iyadoo si walba noo anfacday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Jazaakumullahu khayran wa salaamu calaykum. Maxamed Macal Mustaf, Carlson TV, Muqdisho. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo dhig Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo dhigto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.